السلام الله عليكم ورحمة وبركاته كل وناكسن ميل الباد جوكتان يسوى الباد نولا سعوتان هالكني ودنيا 24 جمعة وناكسن جاليال كسر وادا برامج كانوا وانو واحد لدونو أهرم الله حريرا مسلمين تودن كإثيوبيا برامج كانوا واحد ديرة دكو سارينا دكا مسلمين تا كنو ودن كإثيوبيا وحاجري معلمه اللي صور دعفي عقب ذاك لدوان أو لحريري دمين تمساجد ديغان كورومي اي سمين ايان oo si weyn looga soo horjeedsaday dowlad deegaanka oromada arintaas waxa uu kala kulmay dhaleeceyn iyo cambaareyn aad u balaaran laakiin waxaad moodaa ilaa iyo hadda inuu san garwaaqsanin soo jeedinada kala duwan ee muslimiinta caalamka ka imanaya ama golaha islaamka ee waddanka Ethiopia ka imanaya ama ka dadweynaha iyo muslimiinta waddanka Ethiopia ka soo baxay waxa meesha taala sidaad la wada socoteen jumcadii hore ee dibad baxyo ayaa dhacay برامج كان يدين سو قد بنينا وحان يدين كوشاقنا حالي إن أي جيران فلاشوين بريتو لغا عبسي قبوين أي ديباد بحيا هور لدعان ديباد بحيا دا سنة وحوال باو كاي من كارو إن تاسو حاد دير ايدين بوليس فدرالكا مغالا دا دي سببا أو مالين تيو هوريتو مسجد ليدا هذا مسجد دعانوارو مغالا دا دي سببا كويا لدات كي جمعادا كاسو بحو ديباد بحسب اي حباد انتاي كوفورين دا وعيو يا ديماشو انتو باي كادا شين إن أي صو صارين فرين دقنين أهيد أو لحريرتي ديباد بحيا داسي إيو عبسيدا إيكا قبان إن أو ديباد بحاسي سامين كوياش مركلاتو مغالا دا دي سببا حارون تودن كيثوبيا مسجد كاسي ماان تاوحاكا دا عاي ديباد بحيا واوين صلاة دي جمعة دا كدب ديباد بحيا داسي دادك شعب كي وحاي لهايين ما أقبالي كارو أقبالينا ماينو وحا دا عاي إيو وحا لغو سامين إيو مساجدين إيو دادك مسلمين تاه وين كسو هرجت سدنا رنتاس يجا أو سوين أو دليلة سد إذا كم وقت صور ردن ومسجد كاسي مسجد أنور أو ضد كدبت بحياي أي كسو هرجت أن دي دينهن الدجان كورمي إن كبدن لباتن مساجد أو أي دميين إلى أي حد أنا سنة عدين سببها الرسمي جاي مساجد أسي لو بيك سنة يو لكن يجو أي كون دعونا يان بلع سوعلن يو حابك لا تعلم ذا waxaa la isweydiinayaa deegaanka oromada muslimiinu badan goorta uu aqoonsaday masaajidu in ay yihiin kuwa bilicda magaalooyinka haleeya si guudna dunida goorma ayaa looga aqoonsaday masaajidu inay yihiin kuwa bilicda haleeya waxaa looga inay yihiin masaajidu kuwa bilicda dunida iyo magaalooyinka ay ku yaalaan intaba bila wanaajiya qurxiya barwaaqeya barakeeyan sidaas darteed masjidka ilaahay hadii uu noqday mid dhibaato keenaya waa arin hor leh oo Ethiopia oo waliba dhinaca diinaha ixtiraam badan in la isu hayo la sheegi jiray muslimiinta waddankaasi oo in badan oo kamida waddanku muslimiin yahay in ay ogolaadaan inay mar walba dadan muslimiin ay hoggaamiyaan ixtiraamaan sidaan ay ku wada shaqeeystaan mar walba wixii arintaas keenaya waxa waha ixtiraam guud oo la isu hayay laakiin maanta waxaad moodaa inay taasi hoos u dhacday Abi Ahmed ayna dhibaatadeedu ku soo socotaa hadii uusan hadda iska gaarin halkan sawirada idinka muuqda waa magaalada Herar iyaduna oo muslimiinta jumcada salaada masaajidda ku tukatay kadib ay isu soo baxay sameeyaan iyaga oo ka dhidhiyeya waxa ku dhacaya walaalahooda deegaanka Oromia iyo masaajidaasi la duminayo waxa ayna sheegeen marna inaysan aqbali doonin arintaasiyada dibad baxyadu markii horeeto waxay ku koobnaayeen magaalada masaajidda laga dumiyay dowlad deegaanka oromada iyo magaalada Addis Ababa iyo meelo ka kooban laakiin hadda waxaad moodaa in waddanka Ethiopia uu saameyn ballaaran ku yeelanayo jumcada jumcada ka dambeysana way ka sii badanayaan dibad baxyadu markii horeeto magaalada Shigeere laga dumiyay masaajidda haday ku koobnayd hawshu Addis Ababa ay gaadhay toddobaadkii hore toddobaadkana ay meelo kale to waddanka Ethiopia gaartay toddobaadka dambana filashada in muslimiin badan oo waddanka Ethiopia ay sameeyaan dibad baxyo way jirtaa dadkan hadda idin muuqdana waa gobolka deegaanka Dhabuub gobol ku yaala ayay dibad baxyada ka dhigayaan kadib markii ay salaadii jumcada waxayna kaga soo horjeedsadeen arintaasii muslimiinta lagu dhibaateynayo ee lagu waxyeelaynayo masaajida ee deegaanka oromada laguna duminayo waxa ay sheegeen inaan la aqbali karin arintaas waxay runtii sameeyeen halku dhag aad u wanaagsan oo dad badani ay ammaaneen halku dhagaas ahna sida saxda ay runta
waxay dhahayn hadii barwaaqadeenu ay tahay duminta masaajida 20 ka sano 100 ka sano 100 ka sano soo socota barwaaqo magaari doon dur xulkaasi waxa uu yahay xisbiga BB ee barwaaqo ama Prosperity Party ee Abi Ahmed barwaaqadiisu ma waxay noqotay inuu masaajida Ilaahay dumiyo barwaaqadiisu ma waxay noqotay in aysan ka hadlin wax ka hadlay haba yaraatay oo dawladda federaalka ah ma jirto kuwii muslimiinta ahaa iyo kuwii aan muslimiinta ahayn ee xilalka ugu sareeyay cid ka hadashay ma jirto Abi Ahmed ilaahay hadda kama uusan hadlin gudoon baarlamaan kama uusan hadlin kuwii xisbiga madax ku ahaa oo muslimiina waliba Soomaali ku jirto dadka diinta u adeega kama aysan hadlin kuwii wasiirri kama aysan hadlin cid ka hadashay ilaahay hadda ma jirto hadii marka la dhowranayo duminta masaajida oo Shamales Abdisa go'aankaas duminta masaajida intuu u qaatay aysan jirin cid ka hadlaysa oo wadankii dhanaa Ethiopia muslimiinta malaayiinta ee Ethiopiana aysan ilaa iyo hadda ka hadlaynin kuwii siyaasad ku matalaya hadlaynin dawladdiina ayna hadlaynin Abi Ahmedna laba kaniisadooda oo tadhki soo hadal isweydaarsaday madaxdooda uu mar walba ka hadlayay uu isugu yeeraya dhisababa kulamada la yeelanayo uu dejinaya xiisadahaas macnaheedu waxay ka dhigan tahay dan lagama laha muslimiinta waddanka Ethiopia macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxa tihiin malaha macnaheedu waxay ka dhigan tahay wax ixtiraam aan idin hayna malaha barwaaqada marka Abi Ahmed uu la baxay ee Prosperity Party ama PP xisbiga barwaaqo duminta masaajidaas inuu noqday ayay dadkan deegaanka dhabuubka ka dib dhaxay iyaguna ay sheegeen taasna waxay sheegeen waligeed inaan barwaaqo lagu gaareen waana xaqiiqada guriga Ilaahay oo la dumiyo barwaaqo cidna ku gaarimayso ee waxaa laga qaadayaa gunnimo iyo guuldarro aan dhamaad lahayn Abi Ahmedna markii horeeto ayuu ligliganayay isaga oo muslimiin duulaan ku ahayn oo muslimiin ku duulin oo siyaasadiisu iyo dhinacaasi ay u fayowdahay iyo xaaladiisu ay jiq ahay hadii marka maanta uu go'aansaday amaba in uusan raali ka ama in raali ka yahay in kala tiraay hadda ma cad laakiin dadka qaar baa waxay leeyihiin sababta uu ra'iisul wasaaruhu ilaa hadda uga aaminsan yahay arintan micnaheedu aamusku wuxuu ka mid yahay raali ahaanshaha hadii marka aad waxan ka aamusto inaad raali ka tahay bay micnaheedu tusinaysa deegaanka waxaan ka dhacay waa kii uu isagu asal ahaan ka soo jeeday ninka waxaan sameynaya waa Shamales Abdisa oo isagu uu magacaabay oo isagu u geeyay dadka deegaanka oromada degan suu doonaba ha ugu geeyay kama uusan hadlin hadii uu dhaho jooji 5 daqiiqo gudahood waa uu joojinaya Shamales Abdisa awooda ma leh madaxda dowlad deegaanada waddanka Ethiopiana abi baa u taliya suu doonana ka yeela oo ma jirto anaga nagu maamulaya dowlad deegaankaas waa goonidiisa waxaas waxa la dhaho ma jirto taas macnaheedu waxay ku tusinaysaa raali bay ka yihiin waxa ka sii daran ee jira waxa uu yahay aanta in muslimiinta lagu soo socdo muujinaya wasiirka wasaaradda waxbarashada ee waddanka Ethiopia oo ah nin dowlad deegaanka amxaarada ka soo jeeda xisbi mucaarada hoggaaminayay markii horeeto kadibna abi uu wasiirka ka dhigay maalinta ciida carafo waxaa la qabanayaa imtixaanaadkii dugsiga sare ee waddanka Ethiopia arintaas fasax bay Ethiopia ka ahaan jirtay maalmaha ciidu iyo maalmaha muslimiinta oo dhani haddii marka uu wasiirku go'aansaday in uu maalinka ka dhigo maalin imtixaan la galahayo waxay iyadana ku muujinaysaa in Ethiopia gadaal u soo socoto oo dib u noqonayso oo isan hore u soconin bay iyadana ku tusanaysaa baarlamaanka waddanka Ethiopia su'aalo kala duwan ayay weydiiyeen wasiirka markii arintaas soo baxday su'aalahaas iyo natiijadii baarlamaanku ma aysan soo saarin go'aanna ma ayna ka soo saarin laakiin su'aalo kala duwan ayaa laga weydiiyay iyaga ayaana la raba inay go'aanka gaaraan golaha islaamka ee sare ee waddanka Ethiopia ayaa loo baahan yahay in ay intay feejignaadaan ay fikradooda isu geeyaan ayna waxa ku soo socda wajahan iyo xaaladda Ethiopia sida ay tahay mar walbana inta isku fikir isku ra'yi isku diin isku dhaqan waddanku waa waddan qoomiyado badan ku nool yihiin kala dhaqan duwan kala diimo duwan laakiin muslimiinta badan muslimiintu marka hadii ay fikradooda mideeyaan oo ay isku aragti ka noqdaan wixii iyaga caqabad iyo dhibaato ku aha Ethiopia ay maslaxayn karaan oo hagaajin karaan laakiin waxaad moodaa iyagana ducfi ay muddo hore isa saareen oo la saaray ayna aqbaleen inay wali ku jiraan waana mid loo baahan yahay
إن انتهيريه داس كدول قادان يوغن ديباتة سمينين إن أي موجيان أود إلهي سيي حقيقة دين إلهي وقرب استاغا يهدي سيل الله وداعاد نما أو أمد ديباتين دولة ردد إيو أمد كالات الظلمي قد هدي أي سن كوذين أيو استاغان دين تودا إلارين تيدا يسر وقادي دي دفاع دي احترام كيدا واي قولي سنية مركا إثيوبيا أو كمانان سنة كهر دين تا لوغن نسري مانتا إن الدب أغن نقطة إن دين تا لوغة فو مساجدين اللي دوميو رنتي وارين سوي دين لي تاريخ داني قيلي دون تا آدو حاوغة هاليا داد كمسلمين تاها أمحارة دا أوراقة دا أوروما دا تكري داد بدن أو مسلمين هارين دان آدوغة هادلي رنتي نويكو مهات سيهين لكن فعل باي أوباهم تاهي يددال إنتان كديريا حالينا هلاهو غرغارو مسلمين تا ودن كإثيوبيا سيغارة مسلمين تا دولة ديغان كو أوروما دا وشمال سابديسا كوردي باطين ايو مساجدنا وكدومين ايو أبي أحمدنا حاوقو من ماانتا انتا اي غوري غورتاهي انو عارين تا سيادا اسكموس تانيا كولان تدن بي وما هزنتي